fanaaniintii walaalahaygii aan ku dhex jiray waxaan leeyahay horta walaalayaal, horta waxa kana waa adduunyo waana laga tegaya. Qofku taariikh baa qof walba ka haraya. waxa weeyaan haddii fan lagu wax keenayo dad inaga horreeya baa wax ku keeni lahaa. marka waad aragteen shalay oo maalmo dhoweyd beri dhoweyd waxaa dhintay ninkii boqorka maaragtay maxamed salabaan tabeec waa dhintay, maxamed axmed kulc waa geeriyooday, sidoo kale cumar dhuule cali waa geeriyooday. fanaaniintii waxba kama harin, dadkii waaweynaa oo inoo ka hawl badnaa hawshaas horta way tageen. maantay idinku jaanis baad haysataan, rabbi subxaanahu watacaala toobadu way furan tahay. waxaa la rabaa qofku maanta intuu fursad haysto inuu ka faa'idaysto oo uu ka noqdo. sooraan waad aragteen, sooraan wuxuu ku dhintay isaga oo masaajid muadanka ah oo wanaagsan, rag badan baa ka baxay oo cabdullaahi sulfa uu ka mid yahay, ilaahay subxaanahu watacaala riyaad jooga. waxaa ka mid a cabdulqaadir kaskey nin la yidhaahdo oo holland degan runtii oo aan garanayo anigu wuu ka baxay isna. intii ka baxday waxaan u rajaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala inaan ku soo celin qurunka iyo balaayada. marka waxaan leeyahay walaalayaal, inta goorigoor tahay ka soo baxa oo waxa weeye annaga noo imaada oo kaalaya oo aniga ii kaalaya oo ila soo dega oo wayna soo dhoweynaya oo diinta barta. maxamed biif oo magiciisa hore u beddelay axmed khayr shan bilood ka hor ayuu ka soo muuqday baraha bulshada isagoo ku sugan guriga ilaahay una muuqda mid ka qoomameeyey hiwaayaddiisii uu muddo soo waday. waxa uu u soo guuray dalka, gaar ahaan miyiga muqdisho, si uu u barto culuumta diinta islaamka. booqasho ayaan ugu tagnay si aan ugu kuurgalno noloshiisa uguna soo qaadno dhambaal. halkan waa hoyga uu ka degan yahay markaska axmed cabdikariin maxamed oo aad u taqaaneen axmed biif. waxaan hadda u tegi doonaa axmed si markaa aan wax badan uga ogaano nolosha hadda uu ku nool yahay kadib ka bixitaankii fanka. asalaamu calaykum. waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. soo dhow iidla saaxib. aad waa dhowahay. axmed ayaa hadda igu soo dhaweeyey halka uu degan yahay oo ah halkan. axmed waxa uu nooga sheekeyn doonaa waxyaaba badan oo quseeya noloshiisa. wallaahi waan fekeray, keligay baan meel ku fekeray, waxaana go-aan ku gaaray inaan fanka iska daayo, inaan cibaadada ilaahay u leexdo, inaanan mar dambe ballan qaad rasmi ah aan ilaahay rabbi subxaanahu watacaala la galo inaanan mar dambe ku laaban. dhowr mar ayuu soo cumraystay, haddana rajo ah inuu xajiyo ayuu leeyahay. waxa uuna aaminsan yahay hadda inuu cagta saaray waddo ka wanaag iyo kheyr badan tii hore. wallaahi wax weyn baan saaxiib dareemay runtii. waxa weeyaan maantay iyo maalintii hore islabid maahi, farqi weyn baana ii dhexeeya hadday noqon lahayd dhinaca diinta, waayo wax weyn baan faa'iidaystay. walaalkay oo haddana xajkii weynaa insha allahu tacaala shirkadda amal express baa ii ballan qaaday xajka weyn sanadka aan tegi doonaa insha allahu tacaala. arrintaasu confirm weeye, ilaahay waxaan ka rajaynayaa in caruurtooda iyo xoolahoodaba insha allahu ilaahay u barakayo. halkan oo ah maktabadda ku dhex taalla xarunta uu axmed xirta ku yahay, si joogto ah ayuu u yimaadaa si uu akhristo kitaabo kala duwan oo halkan yaalla. maya anigu wakhtiyadaasi wakhtiga duruusta lagu jiro iyo wakhtiga kale kala tahay, marka wakhtigaas uun duruusta aanan lahayn ama maaratay timetabikaliyaga aan maaratay waxa wakhtiga kalaanu nimaadna. hadda saaxiibadiisi hore ayuu u rajaynayaa in ay la midoobaan oo ay qaataan go'aankiisa oo kale. fanaaniintii walaalahaygii aan ku dhex jiray waxaan leeyahay horta walaalayaal, horta waxa kana waa adduunyo waana laga tegaya. qofku taariikh baa qof walba ka haraya. waxa weeyaan haddii fan lagu wax keenayo dad inaga horreeya baa wax ku keeni lahaa. marka waad aragteen shalay oo maalmo dhoweyd beri dhoweyd waxaa dhintay ninkii boqorka maaragtay maxamed salabaan tabeec waa dhintay, maxamed axmed kulc waa geeriyooday, sidoo kale cumar dhuule cali waa geeriyooday. fanaaniintii waxba kama harin, dadkii waaweynaa oo inoo ka hawl badnaa hawshaas horta way tageen. maantay idinku jaanis baad haysataan, rabbi subxaanahu watacaala toobadu way furan tahay. waxaa la rabaa qofku maantay intuu fursad haysto inuu ka faa'idaysto oo uu ka noqdo. sooraan waad aragteen, sooraan wuxuu ku dhintay isaga oo masaajid muadanka ah oo wanaagsan, rag badan baa ka baxay oo cabdullaahi sulfa uu ka mid yahay, ilaahay subxaanahu watacaala riyaad jooga.
waxa kamida Abdul Qadir Kaskeen in la yiraahdo oo Holland degan runtii oo aan garanayo anigu uu ka baxay isna intii ka baxday waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala inaan ku soo celin qurunka iyo balaayada marka waxaan leeyahay walaalayaal inta goor goor tahay ka soo baxa oo waxa weeye anaga noo imaada oo kaalaya oo aniga ii kaalaya oo ila soo dega oo wayna soo dhoweynaya oo diinta barta xaaladdiisa maanta ayaa gabi ahaanba ka duwan tii hore waxa uuna ku faraxsan yahay noloshiisa cusub oo leh rajooyin wanaagsan laakiin ma hubo haddii uu tusaale u noqonayo saaxiibo badan oo la dhacsan fanka والنجم إذا هوى ما طل صاحبكم وما قوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان غاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رآه أفتمرونه على ما يرى صدق الله العظيم محمد عبد حسن إذا عدي تلفشن كدلسن